أنا هذا الكاس أنا هذا حنقول لي وحوي نفتي إذا عاو ما أنت بيمي وأكتر بعمش الكاس عضو لو بليانة أنا وكذا ما كان شعبي قارسي هذا الكاس وخره أنت عضو أنا سمي سنة يجي لكن نفتي أنا وأنت نوران الله وصل نوراتي وحنظر الله وارد وارد وحن مقرة شقيسان لها وشقيسي وحهذا عن رواكلي بديل الكود قرنا هي اللي يساوي وطا مركا قرح يدو قلي مدقه سعودان مالكس او صوماري كمد انت دو قبضا وكدا عيان ما هو حلوغا قبلا ايه سؤال يأهد سؤال آدي آد وين واي وان شعر هاي امد الصومارية مالكس تو اي جوغان كلمة ده ان اران دونا ان الدقيستان لقاها افران قلبك افران وحبادان بان اوركو هاي ارنتا ايادا اه gormaad umada u soo badhayd doontaa bal intaad ogtahay adigu wariyal badan ba xataa weydiiyey rag badan ba weydiiyey arintan amniga ma iska hadashid ilaahay ma qadarin laakiin maalin walba inaan daawado 30 ba halka lagu qarxiyay 20 ba halka lagu qarxiyay damiirkayga ma aqbali karo waxaan marka ku ogahay baan ku sheegayaa marka Somalia intee burburtay Somalia intee burburtay Somalia waxa jecelahay waxa weey wareysigaan maanta inay aad u dhageystaan laala in badan oo kamid ah ilaahay inuu qalbigooda intuu gasho inay yiraahaan waxaas wax dambe oo sii socon kara ma aha waana ka istaagnaa madan dhagweyn waay waxa weey wadamada anaga نضانية هدي هين كوة جرسكا هدي عربي هين هدي يوروبي هين هدي مريكني هين ضل صوماليا دانية ووزارة أرمها الدبدة أي صومالي أرمها ذكرى حاجون يسو مشرتو قطب كاس صومالي وغاتوا هي أدى سردونكا أمنك ضل كاس أي فيلك الصومالي هيا داي توبي تكتو فيلك وحا هيا سردونك هيا دا كين يتمادو سردون با هيا دا سعود يتمادو سردون با هيا دا قدر تكتو سردون با ودن كسرتك مريكن تك يوروب تك الرمه هدي بدا صومالية ما ماموران الرمه هنا وحا مامورة هي أدها سردون كا مامورة نمبر ون إلا وحرا شرس الدين إلا باتن هي أدو سردون أي حرنا حفيس كورة هرت الصومال إن أقعت واي لبعت ذي ذا وحي إلهي كجرين يوحى سب كسكوا ذا هرت محاس عضه لبو الدنيا ذا وحد شره العقل اللي لهو بلاك ماني وضب كارديست العقل اللي له بلاك ماني وما حي العقلها وحويه ماني لاندرينك droogada iyo laga soo qabto lacagaha 4 feet ka wax allaah wixii lacag ah xun hoor dhan oo dawladda qabato dawladdaas lacagtaasi ma galiso wasaaradda ma geysa wasaaradda muxuu ahaa maaliyadda ma geysa waxa la siiyaa sirdoonka la siiyaa oo lagu qabto Soomaaliya maya Soomaali ka hadlamay sidii caam ahaanba lagu wareejiyaa iyaga lagu wareejiyaa oo iyaguna accountable uma aha wax allaah wixii sameynayaan baarlamaanadooda kulama xisaabtamaan waxay adleeyo aqoonsan yahay danta dalka inay ka shaqeynayso lacagtaas iyada ah wax harto ku sameey lacagtaas marka waxa weeye waa zero cost wax qiimo xagooda ay ku leedahay maraha lacag la daabaca jira marka dowladdu qaar ku daabacaan ama mareeka ka daabacdo ama yurub ha daabacaan oo loogu talagalay markay lacag soo daabacanayaan lacag siyaada ah laakiin lacagtaasu dalkooda ma gasho looma ogola waxaa la siiyaa sirdoonka kabar abaa lagu sameeyaa waxyaabahan laaluushada lagu bixiyo iyo wadamada lagu burburiyo iyo lacagaha black money la yiraahdo bay ka socotaa Soomaaliya marka maxaa ka socda waa Soomaaliya marka wuxuu noqday dalba oo yaa ku leh
dalba oo yaa koreeb uu noqday tii maxay keentay marka adiga maxamed aba mesela sirdoonka madax waxaad u tahay wadan x for example wadamada ma sheegeen laakiin waa iska caddahayba waxaad haysaa lacag container ku jira anigu arkay dhagan ku arkay lacag container ku jira oo dowlado kale ay hayaan dowlado ay haystaan ama dowlado kale ka soo qaateen ama iyagu lacag money launder ay way qabteen han noqoto containers ku jira lacagtaas waa zero cost wax qiimaha dowladu ugu fadhido iyo tax payer riskooda canshuurta bixiya ma jiro maxaa dhacaya marka adigiiba waxaad leedahay xaaji maxamedow waxaad tahay sirdoonka madaxa waxaad u tahay soomaaliya ama ninka ku xigaa tahay waxaan ku siinayaa 20 million oo lacagta beenta ahayd lacagtaas dayad baan kuu soo saarayaa 5 million oo aad soo nadiifisay macnaheeda see usoo nadiifinaysaa 20 million waa soo qaadayaa waxaan keenayaa bankigii centralkeenni lacagtii canshuurta lagu soo ururiyey iyo lacagii saxda ahaa oo xisaabsanaa ayaan soo qaadanayaa ku soo bedelnayaa ilaana maamulaya wadan qaraa haysta bangiyadii kare faa'iidada ku jirta markaas maxay tahay waxay ku jirtaa waxa weeye lacag zero cost ah oo waxba jirin baa shacabiga lacagtii runta ahayd looga qaadanaya arigaad waa dhoofsatay lacagtaas ka heshay liinta aad dhoofsatay sisinta aad dhoofsatay wax allah waxaad dhoofsatay lacagihii dadku ay soo direen muxuu ahayd diasporada oo had bilyan iyo xoogaa ah lacagihii lasoo diro nadiifka ahaa baa waxaa lagu bedelanayaa lacagtii beenta ahayd marka ninkii madaxda ahaa oo joogay hay-adda sirdoonka waddanka kala joogay 20 million buu kusoo diray 20 million waxaad ku heshiinaysaa labadeenna hoosta 5 million iisoo nadiifi iisoo diro ma iisoo diro waxaad igu soo diray accountkayga Switzerland nambarkaas leh igu soo shibil wadiba 5 million buu markaa aad u kaara tagay 15 million waxa kuu soo hartay 20 million oo been waddankaagii baa lacagtii lagu dhaqay lacagta iyada marka hay-adda tan 20 bay bixisay tan 5 bay bixisay tan 10 bay bixisay waxaas rag baa ku kala tijaaraysanaya bangiyadii xawaaladihii baa la dhigayaa oo lacag laga qaadanaya maxaa uga xiran qaraxyada marka waxa uga xiran baan kuu sheegaya waa fududahay lacagtaas dowladuhu maadaama ay soo dirayaan oo leey soomaaliya waxaan u diray amniga xaggiisa 20 million 10 million 5 million amni darro marka waa in la abuuraa amni darro waa in la abuuro si lacagtaasi ay u socoto maanta waxaa qarxaysa makhaayadaas beri waxaa qarxaya halkaa intaas maanta baawar baa lagu qarxiyay halkaas qarxu soomaalida mid kale ogaato qarxu hadduu baar dheere iyo bo-aale iyo bandarbeere iyo muxuu ahaa wabxa iyo uu ka dhaco is not interesting lama baahan lama qoraayo waa inuu muqdisho ka dhaco qarxu waayo waa caasimadii waxaa jooga safiiradii baa jooga waxaa jooga miidiyadii adduunka oo dhan baa joogta qaraxa muqdisho ka dhaca international wuxuu qorayaa soomaaliya qaraxa waxa weeye baaca mushir wey waa mashruuc dhagayso 30 sano qaraxa kugu socdaa wax kale ma aha waa mashruuc waa business taa in soomaaliya ogaata waay xinjirta dhallinyaradeenna iyo dadkeenna maalin walba ku daadanhaya lacago la kala bedelanaya waay muqdisho maqli maysa wasiir hebel baa la beegsaday jan hebel baa la beegsaday maqli maysa waxaa la beegsanayaa waa iska meel shacabi waxaa laga rabaa news qarax baa la rabaa waxbaa dhacay ammaan darro marka ninkii soo dirayay lacagta 10 million 20 soo dirayay iyo kii 10 soo dirayay wuxuu justification haystaa inuu lacagtii soomaali u diro ma fahmta marka wuxuu leeyahay maanta soomaali waa maqlaysay inta qaraxo maanta ka dhacday soomaali bisha taa faa'iidada marka ugu jirta ninkaas maxay noqonaysaa faa'iidada waxa weeye lacag nadiif ah oo 5 million ah bilba kaanto lagu shuba rag buuna la qaybsaday gudaha jooga qaraxa iyo dhiiggaas hadduusan dhicin lacagtaas uma imaanayso
marka Soomaali waxa weeye ha ogaato qaraxyada dhacaya waa qaraxyo mashruuca waay wasiirka beeraha wuxuu yiri Soomaali waa mashruuc laakiin markii uu aamusay marka macnaheedu taas waxay noqonaysaa in ay jiraan dawlado nimankan qaraxyada sameeyay la shaqeeyay war hay'ada waay fiiri dawladdi waxaan ku weeray wasaaradda arrimaha dibadda arrimaha dibadda Soomaaliya maba ogaba maba waxa loo dhiibay waxa waa meel argagixiso maamulayso waa meel bara ka socoto amniga Soomaaliya feelkeeda waxa haya Soomaaliya feelkeeda Soomaaliya ogaato hay'ada sirdoon ba haya nimankan madaxweynta sheegaya oo muxuu ahaayta lacagaha wata hay'adaha waxay ka soo qaadaan sirdoonka amir ma bixiyo wasiir ama dibadda ma bixiso ganacsas ma bixiso waxa bixiya waa sirdoon waay waxa bixiya lacagtaasina waa lacag loogu talagalay in koox inay dalkii qabato qaraxyada ay abuurto baa mashruuca uu ka socdo waxaad ka soo qaadaa 20 milyan dawladda hadda keenta midalan bil wareeba 40 sano hadda waa markii ugu qaraxyada badnayd waa 48 bilood Soomaali meel kasta ay ka dhigisato 48 bilood 20 milyan marka lagu dhufto bishii waa 960 milyan oo dollar waa hal bilyan baa ka dhiman 40 milyan baa ka dhiman bilyan ka dhiman ka waran markii hay'adihi kale oo 28 aanu sheegayeen mid oo markay wax bixinaysa ka war 20 kale markay bixiso iyaguna isku soo urursay oo asal 20 weeyaba waa 960 milyan oo kale waa waa hal bilyan ilaa 2 bilyan oo dollar baa lacag lagu kala wareejiyaa oo qaraxyada u tahay baa mashruuca u tahay waa tahay sidee marka arrintu lagu hortagi karaa waxa lagu hortagi karaa hoggaan daacad ah lagu hortagi karaa oo iyagu Soomaalnimada ay ku jirto oo damiir leh oo iimaan leh oo Ilaahay ka baqaya bay ugu hortagi karaa ana hadalkaas aanu hadda waxaan leeyahay waxa weeye nafteedaan caaw maanta biimeeyay waa ogta baamishka socdo oo 2 bilyan ah anigoo kale markaan shacabiga gaarsiiyo hadalkaas oo kale inta cadaw aan sameysanayo laakiin nafteyd anigu intaan noolaan lahaa waa soo noolaaday waxaan dhali lahaa waa dhalay waxaan ma garatay shaqaysan lahaa adduunka waa shaqaysay waxa hadda aan rabaa kaliya waxa weeye Ilaahay inuu raali iga noqdo marka damiirkayga waxa isiin kari waay inaan qariyo lacag la soo dhaqay oo qoyan in maanta ummadaasi qarannimadeeda dhan lagu burburiyo lagu baabiyo ya Ilaahay subxaanahu wa ta'aala sidee loo hortagaa